iyadoo guud ahaan shacbiweynaha Soomaaliland saaka isugu soo baxeen xuska 20 guurada ka soo wareegtay markii Soomaaliland ay ka goosatay dalkii isku oran jiray Soomaaliya isla markaasina 1990kii magaalada Burco laga dhawaaqay in Soomaaliland xurriyadeedii 60kii halowday ay dib u la soo noqotay ayaa maanta waxaa si ballaadhan gudaha magaalada Gabiley looga xusay munaasabada 18ka May arooryadii hore ee saaka ayaa waxa ad jidadka waaweyn ee magaalada Gabiley ka dareemisay munaasabada 18ka May isu soo baxyo ballaadhan oo bulshada reer Gabiley isugu soo baxayaan isla markaasina kooxo raxan iyo xaafad ay isugu soo baxeen isla markaasina jidadka waaweyn ee magaalada Gabiley gaarta isku marayeen waxaa kaloo iyaguna aan ka maqnayn isla markaasina goobta ku sugnaa ciidamada kala duwan ee labka sida gabagabadii waxa dadweynaha u dabaaldegay xuska maalinkan 18ka May ay isugu soo xoomeen isla markaasina isugu soo baxeen fagaaraha khayriyada ee magaalada Gabiley halkaas oo ay kala hadleen mas'uuliyiin kala duwan waxaan farriin gaar ah u dirayaa dhalinyarada jamhuuriyadda Soomaaliland qarankan xurriyadiisi waxa la soo celiyay oo loo dagaalamay oo ay dhalinyartii waqtigaas u dagaalameen iyagoo isu duuban qarankan 19kii waxa dib loogu soo celiyo dhiiga loogu huray dhalinyartii waqtigaas iyagoo isu duuban qaranka waxa la dhisay oo dib loo xoreeyay iyadoo la isu duubay dhalinyarta maanta oo dhalinyarta ugu nasiibka badan Soomaaliland taariikhda marka dib loo eego oo 19kii ilaa maanta wax ku bartay oo ku koray nabad iyo xasilooni waajib iyo mas'uuliyad aan dhalinyartii hore dagaalamaysay dhiiggooda huray aan saarnayn baa saaran waayo waxa ku kortay ood wax ku baratay ood ku xaasaysay nabadda iyo xasiloonida ragga dhiiggooda iyo dhiicaankoodiiya maalintan 18ka May waa maalin qaran dib u curusho weeye gobonimo dowladnimo runtii inaad inta u samirtaan in ka badanba 18ka May xaq bay u leedahay dad baa tii ku suntan astaanta dowladnimada qarannimada hiiraalaha ay maalinta 18ka May ay leedahayna maanta runtii durba gobollada oo dhan waa la eegay waxaan u malaynayaa number 1 gobolka Gabiley baa galay shacbigiisana u sababa inay halkaas ay maanta ay taagnaadaan oo galaan 19-aad ee ka soo wareegtay maalintii madax bannaanida Soomaaliland dib ay ula soo noqotay 1960-kii xorriyadii iyo dowladnimadii inaga luntay ee ina seegtay taladii aynu dib u eegnay ee haldoorkeennii iyo waxgaradkeennii waa maalin ku suntan 19 sano kadib maanta waxaynu runtii guranaynaa midhihii dowladnimada iyo taladii maalintaasi odayaasheennii iyo haldoorkeennii iyo waxgaradkeennii iyo cuqaasheennii iyo salaadiinteennii iyo talaqabeenkii reer Soomaaliland 1919-kii ay isugu tageen magaalada Burco ay ku go'aamiyeen in dowladnimadii Soomaaliland dib loola soo noqdo waxaan runtii halkan uga ducaynayaa dhammaan mujaahidiintii dib u xoreynta qaran ee ku halgamay ee ku dhintay halgankaasi ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo dhammaan mujaahidiintii ku dhaawacmana ilaahay ha u boogadhayo waxaan leenahay dhammaan shacabka reer Soomaaliland hambalyo Soomaaliland guul baan leenahay gobonimo hambalyo maan leenahay Gabiley waa gobolkii halganka waa gobolkii cagaarna waa gobolkii SRM ka aasaasatay marka Gabiley iyo reer Gabiley ha noolaadaan 18ka May ha noolaato 18ka May kolkii Burco lagu sameynayay ee lagu aasaasayay ninkii loo martida ahaa uu inala fadhiyaa Maxamuud Xaashi oo markaa maayirka ahaa Burco Maxamuudna ha guuleysto dhammaantan aanu wada guuleysanno waxaan leeyahay Soomaaliland waa qaran gaamuray 19 sannadood baarka ka gooyay taas waxay muujinaysaa inuu yahay qarankani mid isqaaday oo taabo galay waa maalintii aynu guusha helay waa maalin meel dheer inagaga taala waa maalin aan marnaba la qashqashaadi karin waa maalin marnaba aan loo hanjabi karin waa maalin marnaba aan dub loo dhigi karin waxaan leeyahay Soomaaliland meel kasta ay joogto ee Dean May waxay u tahay wax sunna ah oo ay mar walba qaban doonto calankeena Soomaaliland waxa ku xardhan tawxiidka laa ilaaha illa allah maxamedu rasuulullah qiimaha ay leedahay tasbiixdaasi waxa weeye mid aad iyo aad u qiimo badan iyadu markay afkaaga ka soo baxdo isla markaaba kor baa loo qaadaa waxay gaadhaa halkii ilaahay ugu talagalay ducada kala sameeyso malaa'ig baa qaata laakiin iyadu sidaa saaruqay keliya u socotaa calaamadeena aynu sidanana way ku xardhan tahay waxaan hambalyeynayaa
حكومة الصوماليلان أو قامين أيوه مدن موسى بيخ عبدي سيدا يوسو قبي قبي يي خلافات كيرا إسكا قولافتن كسياسة داها يوسو قبي قبي يي أو أينو حفلة ديني ميلكو ودا قبصان أينو ومحمد حسن الشيخ محمد شوبا يوك جيد عمر محمد تلفيشة كعالمي كالسان تيفي قبل كعقارني قبلي